kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada daawadayaal wararka habeennimo ee jarnalka Anfac Media. Waa habeennimo ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waa 9/8/2020. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaallo aad u xooggan oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalada Waldiyo ee deegaanka Axmaarada ayaa la sheegayaa in ay ku sugan tahay xaaladdii u xumayd kadib markii magaaladaasi ay hoy u noqotay dagaallo dhinacyada Tigreega iyo milatariga iyo weliba xoogaga kale ay ku hardamayaan. Sidoo kale, waqooyiga magaalada Gondar ayaa lagu soo warramayaa inay iyadana dagaallo aad u xooggan ay ka socdaan. Jabhada TPLFna waxaa la sheegayaa in ay maamul u samaysay magaalada Laalibela iyo weliba magaalooyinka kale ee ay qabsatay. Afhayeenka jabhada TPLF Geeta Jawreedha oo ka hadlay dagaalada ka soconaya Canfarta iyo Axmaarada ayaa waxa uu sheegay in aysan doonaynin in ay qabsadaan dhul Canfar iyo mid Axmaaro midna, wuxuuna sheegay in qorshayow kale ay wataan isla markaasina dagaaladu ay sii socon doonaan. Faahfaahin dheeraada ayaadna daawadayaal ku wada maqli doontaan hadduu alla idno qodobadaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa la baxaysa sida aynu wararka ku helayno ciidamada nabad ilaalinta u joogay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, shaqaalihii safaaradaha dalka Itoobiya ee dibadda islamarkaasina dhowaanta la dhimay ama safaaradahoodaba la xidhay ayaa waxa ay iska dhiibeen wadamada ay joogaan. Dhinaca Soomaaliyana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna waxa uu maanta saxiixay heshiis cusub xilluu khilaaf aad xooggani soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ku saabsanaa heshiisyada xilligani dowladdu ay galayso iyada oo doorashooyin dalku uu ku jiro. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaadna daawadayaal ku maqli doontaa wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Dalka Itoobiya, gaar ahaanna waqooyiga, dagaallo aad u xooggan ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya. Dagaalladani oo ah kuwa aad u culus ayaa waxaa si weyn isugu hardiyaya ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada deegaanada dalkaasi oo ay ugu tunroon yihiin ciidamada kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Dagaallo lagu hoobtay ayaa waayahanbana, sida aynu ognahay, waxa ay ka soconayeen deegaano badan oo ka mid a gobolka Canfarta iyo sidoo kale gobolka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Tigreega ee TDF ayaa horumarro waxay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey iyaga oo magaalooyin iyo deegaano badan oo ka mid a Axmaarada iyo Canfarta ku qabsaday. Magaalada Waldiyo ee gobolka Wallo deegaanka Axmaarada ayaa waxaa la sheegay in ay ku jirto xaaladdii ugu xumayd abid, waxayna wajahaysaa magaaladaasi xaalad aad u qasan iyada oo hoy u noqotay dagaallo aan dhammaad lahayn. Shacabka magaalada Waldiyo oo qaar ay qaxeen ayaa kuwa kalena waxa ay u baaqeen dowladda Itoobiya, waxayna ka codsadeen inay loo soo diro gurmati loo badbaadiyo shacabka Axmaarada ah ee ku nool magaaladaasi. Magaaladani ayaa muddo gaadhaysa 2 toddobaad dagaallo ay ka socdeen hareeraheeda iyo gudaheeda. Xalayto ayaa waxaa la sheegay in xilli dambe ay madaafiic aad u waaweyn ku soo tuureen xoogaga Tigreega ee TDF, waxaana la sheegay in madaaficdaasi ay gudaha magaalada ku dhaceen. Maamulka Axmaarada ayaa war ay soo saareen, waxay ku sheegeen in madaaficda xoogaga Tigreegu ay soo tuureen ay ku dhaceen xaafada ay degan yihiin dalrayada, isla markaasina khasaare aad u xooggani uu ka dhashay. Sidoo kale, waxay maamulka magaalada Waldiyo sheegeen in gantaallada ay soo tuureen xoogaga Tigreega qaar ka mid a ay ku dhaceen garoonka lagu magacaabo Sheekh Xuseen Maxamed Alamudiine oo halkaasi ku yaalay. Waxayna sheegeen gantaallada intooda ugu badan inay garoonkaas iyo xaafada dadrayada ay ku noolaayeen ay ku dhaceen. Gantaallada ayayna sheegeen in ay ahaayeen kuwo aan loo abayeelin, isla markaasina khasaare iyo dhibaato aad u xooggan u geystay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Waldiyo. Waa markii saddexaad ee xoogaga Tigreega TDF ay sidani oo kale gantaallo ugu soo tuuraan magaalada Waldiya, magaaladaasi oo dad shacaba oo tiro badan ay ku nool yihiin. Waana magaaladii ugu adkayd ee inay ay qabsadaan xoogaga Tigreega ay ku guuleysan la'yihiin ilaa iyo waqti gaadhaya 2 toddobaad, iyada oo sida aynu ognahay magaalooyinka kale ee ku yaala deegaanka Axmaarada si dhaqso ah ay u qabsanayeen xoogaga Tigreega. Xataa magaalooyinka waaweyn kana taariikhisana ayaa si dhib yar ay ku qabsadeen xoogaga Tigreega, balse magaalada Waldiyo ayaa ilaa iyo hadda u suurtagelila inay qabsadaan. Waxayna iska caabin aad u xooggan kala kulmayaan maamulka magaalada, ciidamada dowladda, kuwa deegaanada iyo dadka shacabka ah. Intaba ilaa iyo xalayto ayaa maantaba dagaallo ayaa magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba ka socda sida aynu wararka ku helayno, waxaana isha lagu hayaa bal halka ay ku dambayso mustaqbalka magaaladaasi.
dhinaca kale waqooyiga magaalada Gondar waxaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dagaallo aad u culus oo faraha layskula tegaya, waxayna u dhexeeyaan dagaaladani xoogaga Tigreega iyo sidoo kale ciidamada Huwanta ah. Dagaaladani oo ah kuwa aad u culus ayaa maalmihii u dambeeyey ilaa iyo shalayta loo hub urursanayay. Maamulka magaalada Gondar ayaa shalayta waxay ku dhawaaqeen dagaal lagu difaacayo magaaladaasi, iyaga oo sheegay inay marna aan laga qabsan doonin magaalada Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, waxayna wacad ku mareen in magaalada iyo weliba deegaanada ku hareereysan intaba ay difaacayaan. Wararka hadda aynu helayno ayaa sheegaya in dagaallo kharaad ay ka soconayaan waqooyiga magaalada Gondar. Wixii waraya ka soo baxa dagaaladaasina wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Jabhada TPLF ayaa dhinaca kale waxa ay maamul u dhistay magaalooyinka ay qabsatay ee ayna la wareegtay maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii xoogganaa ee ka soconayay deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Magaalada Laylibela iyo weliba magaalooyinka kale ee ay qabsadeen ee ka midka deegaanka Axmaarada ayaa waxaa la sheegay inay maamul ay u sameeyeen kuwaasi oo hoos tagaya iyaga, waxaana maamulkani uu ku soo aadayaa xilli dagaallo aad u xoogganay ay ka soconayaan deegaanadaasi. Afhayeenka jabhada TPLF ayaa shalayta waxa uu sheegay in maamul ay u sameynayaan deegaanada ay qabsadeen, isla markaasina wax dhibaato ah aysan u geysanaynin shacabka Axmaarada ah ee ku nool magaalooyinkaasi. Dadka uu dagaalku iyo dirirtu nagala dhexayso waa kuwa Abiy Axmed u adeega ee ma aha dadka shacabka ah ee iskood u nool, ayaa waxay yidhi afhayeenka jabhada TPLF Getajo Reda. Dhinaca kalena maamulka Axmaarada ayaa waxay sheegeen in jabhada TPLF ay xasuuqyo aad u xooggan ka geysatay goobaha ay qabsadeen, iyaga oo ku eedeeyay Bob Kufsi, waxayna sheegeen in xoolaha dadka ay iska qaadanayaan sidoo kalena ay dadka laynayaan. Kufsi aad u baahsan ayayna u geysanayaan gabdhaha Axmaarada ee ku sugan ama ku nool deegaanada ay qabsadeen ee ka mid ah gobolka Axmaarada. Maamulka Axmaaradu war ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in dhibaatooyin aad u xooggan oo nololeed iyo nabadgelyo ay ka jirto deegaan nabadan oo gacanta u galay xoogaga Tigreega, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Ciidamada Tigreega ayaa dhinaca kale waxa ay go'doomiyeen magaalada Waldiyo, waxaana la sheegayaa in hal jid oo keliya uu u furan yahay magaaladaasi, waana meesha dagaalada ugu xooggani ay ka soconayaan isla markaasina khatarta ugu badani ay ka jirto. Dhinaca kalena jabhada xoreynta Oromiya ee lagu magacaabo OLA ayaa waxa ay soo bandhigtay askar ay sheegeen inay ku qaqabteen dagaallo xooggan oo ka socda gobolka Oromada, waxayna sheegeen in magaalooyin iyo deegaano dhowr ay kala wareegeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa deegaankaasi Oromiya. Jabhadani oo dagaallo xooggan ka wada gobolka Oromada ayaa waxa ay heshay jaanis aad u xooggan xilli ciidamadii milatariga Itoobiya loo daabulayo gobolka waqooyiga ee dalkaasi. Ayaysan ciidamo badan oo dowladda ku sugnayn deegaanada kale ee dalka Itoobiya, waxayna maalin walba qabsadaan magaalo iyo deegaano horle, waxayna furtaan hub iyo gaadiid dagaal, waxayna sheegeen in qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Oromada ay iyagu hadda gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena afhayeenka jabhada TPLF Getajo Reda oo ka hadlaya xiisadda waqooyiga ayaa waxa uu sheegay in ujeedadoodu ay tahay inay shacabka Tigreega ay difaacaan, balse aysan rabin in ay qaataan dhul ay Axmaara leedahay oo ku yaalla gobolka Wallo ama Gondarba. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan doonaynin in ay qaataan dhul ay leeyihiin dadka Canfarta ah. Waxa uuna sheegay in howlgalladan ay yihiin dagaalkii lagu soo qaaday. Sidoo kale Getajo Reda ayaa waxa uu sheegay inay dhammakeen Mukanan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo Abiy Axmed beeraleydii ay soo direen in warar been ah ay ku dhammaadeen. Waxa uuna sheegay in dadkii ay soo direen isla markaasina deegaanada laga keenay ee masaakiinta ahaa qaar badan oo ka mid a ay gacanta ku dhigeen, qaarna ay isdhiibeen, inta kalena ay carareen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhammakeen Mukanan ayaa waxa uu sheegay xalayto in loo midoobo dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee lagula jiro xoogaga Tigreega, wuxuuna sheegay haddii aan loo midoobin in aan waxba laga qaban karin.
dhinaca kalena dowladda etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay la soo baxayso ciidamada dalkeeda ah ee nabad ilaalinta u jooga dalka soomaaliya islamarkaasina ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee amisoma ciidamadani ayaa la sheegay dowladda etoobiya inayba qaar ka mida horay ay ula baxday halka kuwa kalena ilaa iyo maalmahanba ay socdaan wararka ayaa waxay sheegayaan inay maanta la arkayo ciidamo tiro badan oo etoobiyaana islamarkaasina wata baabuurta gaashaaman iyo gaadiidka dagaalka kuwaasi oo kasii gudbaya xadka ay wadaagan soomaaliya iyo etoobiya waxayna wararku sheegayaan in dowladda etoobiya ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ciidamadeeda ay kala baxayso soomaaliya maadaama oo iyada ay middeedii culaysisay ciidamo kasta oo etoobiya ka joogay dal kale ayaa la aaminsan yahay inay dib loo celinayo islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi dhinaca kalena dhammaan shaqaalihii safaaradaha ay etoobiya xidhay ama ay dhintay ayaa waxaa la sheegay in ay iska dhiibeen dalalka ay joogeen dhowaanta ayaa ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed wuxuu baarlamaanka dalkaasi ka hor sheegay in ay xidhayaan safaaradihii ugu badnaa abid oo etoobiya ay ku leedahay dunida dacalladeeda wuxuuna sheegay in safaaradahaasi iyo shaqaalahoodu kharash keliya mooyeen aysan wax kale u haynin dowladda etoobiya wuxuuna sheegay in dhammaanba la wada xidhayo ama inta ugu badan safaaradaha iyo qunsuliyadaha dowladda etoobiya ku leedahay dalka dibaddiisa waxaana la sheegay durbaba inay la xidhay qaar ka mid a safaaradihii iyo qunsuliyadihii iyada oo wararka aynu helayno ay sheegayaan inay shaqaalihii ugu badnaa ama dhammaanba shaqaalaha safaaradahoodii la xidhay amaba sidoo kale shaqaalaha la dhimay ee safaaradaha qaarkood ka shaqaynayay inay iska dhiibeen waddamada ay joogeen oo uu ka mid yahay maraykanka iyo weliba waddamo kale oo ka mid a qaaradda yurub dhinaca kalena haddii etoobiya intaasi aynu kaga gudubna soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa heshiis cusub maanta ku saxiixay magaalada muqdisho iyada oo aynu ognahay in uu jiro khilaafa la xidhiidha ama u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa goor dhoweyta heshiis la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waxa uu la saxiixday xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare rooble ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska qaramada midoobay uu la saxiixday heshiis ku kacaya lacag gaadhaysa 7.2 milyan oo dollar oo la sheegay in ay qayb ka tahay kharashka ku baxaya doorashooyinka dalka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu la saxiixday xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya heshiis ku kacaya 7.2 milyan oo dollar oo qayb ka ah miisaaniyadda doorashooyinka dalka yaboohani ayaana waxa uu fududayn doonaa dardargelinta doorashooyinka bilowday ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in lacagta uu maanta xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble la saxiixday xafiiska qaramada midoobay ay qayb ka tahay yaboo fududayn doona dardargelinta doorashooyinka dalka soomaaliya ee hadda ay soconayso tii ugu horreysay rooble iyo xafiiskiisa ayaa dadaal xooggan ugu jira dardargelinta hannaanka doorashooyinka dalka oo mas-uul asagu uu ka yahay taasi oo ka bilaabatay qaybo ka mid a dalka waa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka soomaaliya arrintani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kadib markii ay qoraallo isburinaya ama iska soo horjeeda ay iska soo daba saareen madaxweyne farmaajo ayaa habeen saddexaad waxa uu soo saaray qoraal uu ku joojin dhammaanba heshiisyada la gelayo halka rooblena uu isaguna ka soo daba saaray qoraal uu ku sheegayo in heshiisyadu ay sii soconayaan warkeennina intaasi ayuu ku dhanyahay waxaynoo ballana hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu